السلام عليكم وحنين هم بلغيني عيد الأضحى وحنين الله دمانتين عيد وناكسد هيا هبلايو بلصوص عدانيقا انتصيه ما أركيسين انتو وانكو ليجيهي الله بقني أدنو ويهي وحن وماها أبوا محي وحن دورك سوقاتي محا عنك قرانيا وحي إميك وحن وداني إميك إنا مضا يريني مدل تاقيان وانك إني نجي عبسينيان محا إنو حلا نا أنا هو حلا مقرانيا إنا من هورت بالآباء متقني وان آباء اسكادقني مساكين استغايا هدو طولي إنا غحيري وانكا نا هبلا يوارون تيت إنا مانا يار إنتا إنا إنا دول كينين هبينك وانكا هدي آبان كدقنو إنا انكا عبصون إنو آبو إنا غحيرا يا سيدا أسبان انكا غريسان إنا هبلا يجيو بالفريستا محا إنكا مروغسوين يا مانتا أدي سكوغوسا أورولتين أدي غوتي ماتن بالإشيغا آبو وانكا هبينك من نوصو حرينيسا مسو حد جينيسا ميشن حرد عيادكو حرينيسا آبو abaa noo soo xareen may markii hore waxaan isla soo xareen ee idinka dad ka baqanaysiin ma soo xareenayo ee xaradiisa ayan gelinaya aba waxaan maqlay labada ina moodo iskula wan gaabeenka wan xareysanana qolkaygaana ku xiranayna ee aba ha ka ogalaanin xaradiisana ku xaree waayahay gabdhahay giyo manaana soo xareeyneen oradeedinku iska nafisa anaana in ka xareenaya maqribkii markii la gaaray odaygii wuxuu bilaabay inuu xareeyo wankii inamadiina ciil ay iscuneen albaabkiina waa uu geejiyey waxa uuna u sheegay kuu ku arka farihiisa inuu aroorta raacin doono waxa uuna ku yidhi ma soo qaadan kartiin gabdhihii markay arkeen way dhegaysanayeen farxad ayay u kala baxeen sidii bayna ku jiiftadeen iyagoo qalbigoogiina degan yahay ayay sidii ku seexdeen laakiin walaalahood waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen waryaahe waa la xareeyey wanka naagaankaga aargoosan lahayn haddii la xareeyeyna inamari soo furane weebel hebel oo ayar soo soco hadduu aabayna arko aad garanaysaay war soo saar oo si dhaqsaa ku soo saar albaabkan baase qiiqda hayana inaga jooji intuuna aaba maqal waxaan u malaynayaa inuu feerahayna madoobeyn doono hadi habeen isagu ma sii jiidanaan soo jiidayna haddaba hablihii waa nagaa dul keennay imika ayaanu nasanay loo codka halkee ayaan ku maqlay haddaana waan layn waxaan u malaynayaa inay sida codki ruuxda laakiin maxaa kale qolkayken alla baaalla way joogtaa welibana waa igeysaa adnaa meesha ka toosa laxdii wayna dul taagan tahay waa maxay tabtanad u hurudiin alla way joogtaa waa runtaas labalaal wax walbad rabtid aniga ayaa ku samaynaya laxdaahu maanta iga xaree ilaahay baan kuu dhaashay maantuun iga xaree taadaad igu tiraadii xambaar waan ku xambaaraya iga xaree naaimise jeer baan kaa beri jiray anigoo gaajoonaya inaad wax ii karisid aad iski birin jirtay maanta wixii ka dambaysa laxdaasaa kule tii orad haddaba hablaha yeergal kadaatii ha ku oranine alla hooyaalkay joogtaa anagu maxaa waxana dul saaray naa hablaay caadi ma carara sida caadi u carar waa maxay waxaan ku haystaa naa iga hor dhaqaaqan anigu ka hor carare alla waa ka igu dhuftay alla anigana waa ka igu dhuftay hoogay aniga qolkay yeel nyamada yar haddaa aan ka tago hooyana xilliga ma soo jeedo waa habeenimo xilligaasay laxduina dul fadhiyeysaa lawo ay madaxay igu dhufatay madaxii ayaa i qaylinaya waxba igama noola waxba igama noola aroortii markay gaadhay islaantii ayaa soo raadi soo xistiri gabdhihii horoo kii siday dhulka u nadiifiyaan laakiin markiiba waa ay weyday gabdhihii waxay soo hashay markaasay ku tirinaa maxayn ku dhacay waa maxay noocanaad wada tiidiin waa maxay waxa sidan ii gala iigaga sheekeeya gabadhii ma ay hadlin waxay ku tiri hooyo hablaaye ka gaadh wankii ayaa xalay toolena kala daadiye orad hablaaye ka gaadh hablaaye horta soo eeg inay caafimaad qabto alla waa tan tii kalena iyaduna way ka daran tahay naadigana maxaa sidan kuu galay omaa maxaama daqa ku dhex jiifiyey hooyo waxaa samaysaa aniga waxba hay soo raadinine orad walaalo ka gaadh walaaluu qol ku soo xidhay oo ilaa xalay toole qolka dhex joogtay gabadhaydii maad caafimaad qabtaa iga fur hooyo ma waxbaad qabtaa iga fur albaabka haddii aad soo jeedid hooyo waaan soo jeeda wayna ku soo carartay hooyadeed ee hooyo waxaa samaysaa wankan baase iyo hortaagan bal hooyo orod la hadal oo meeshaha iga gee hadhow baan kuu sheegi doonaa wixii dhacaye
سعو وين يهوني سعو أرد هبلها كدلتك نمري ميشادي كبوسة حرية هبليه يوصو بحاتبو باني قادة ميهي وأدق واد عافي مال قبتاي هبليه ينيسو دين كبعي ناو حديش يكتان واي قفك سيدان انتو جبيه وانكا صوفة صحي سوك أبيين حالي طول حري هوي إنا مدي أيا صوفة صحي وإنا ندول كانان حالي طول حالي طولو دان نواو ندلي إهو يوان كبارينا إني من كانو قصو آرتل هوي آنيق السحن بو يقو دفتاي آنيق قفك اللوادو مدي حيسا كو دفتايانها وانان بربوري إهو ينا مداي رحم ويان آنيق أيا إنكا قصو آرتل أيا إسوغا ما يغوى الله شاقي إنا نوان كاسو دلايا هاي أيا هاتنا إنكو صوفة صحيح داني إنا دو هردا وين جيدين ماشان كاكعا هبليه إني محا عادكو صو سميسان بلال دميركي إنا هل كنابد إيه هردين محا عاد سميسان حالي طولي وخوال بوز سميسان وعلي شاقي هبليه إني نواعي ودا تشبيهين ألو يهور تانيقا وحكو شاقي شب والله أناك محا ومان جيدين وانكو نويستاهي كرواي أناك هوي والله كمان جيدين هبل باكو سيداي إهوي هبل قرع أناك ميهن والله هبل بوها مركا ورانا إساق عيا صوفة صحي وإيدي سيداك متاقي نقب دها هدا باعني قونا إيمي كاياني كتريا وحوال بوضها بلاكو سميسي تعوار يادا وهبلها نصورة لقليا وواحد كترا دي النقر علي نقدا زوهر كعاكا دخصو ولا ليال نقر علي هذا يا نقو مرا بينا سيداور علي قليسين هدا الكينا هلا وضا مقلو نقر علي هذا نقودها دخصدا maalintii dambe habeenkayga ayaa la gaaray xaafadii oo dhan waa ay suuratay yowmul carafayna ahayd qof walbana waxa uu ka sheekeynayay inay maalin kaliya ugu hadhay wankaas uu dhaafayo aroorta dambana ay hilibkiisa googoosanaysa iil daraadeed tuuna wax ku sameyno ay ku qosliso waxay ku lahayd maxaad arrinka u weynaa in isliin bay ku tiri wanku ha iska joogay waaba la qabsanee maxaa sidaa uu rabtiin ina loo qalo waayo adiga waxa uu kugu sameeyey ma jirto anaga ayuu kaliyana beelsiiyey siduu noo aryanayay gabdhihii sidii bay ku seexdeen aroortii dambe ee umul carafana waxay bilaabeen inay mid walba nadiifiso qolalkii mid walbana meel ay tagto dhulkii oo dhanna si qurux badan ay u hagaajiyeen maalintii dambe yowmul carafa la gaaray odaygiina islaantu waxay ku tiri hablaha ka qal wankani waxabuu gooyey naftii ayuuga ka saaray gabdhehe sidii baa lagu qalay gabadhii ayaa ku tiri si xun ayaad u jarjarayso khudaarta wanke balistajiya markaasay ku tiri tii kalena waxaad sidaa u leedahay waxa uu kaa gaarsiiyeyba ma jirto anagu waxaan intaasoo dhan iil noo qabaa inaan cunno hilibkiisa waayo wax fara badan ayuuna gaarsiiyey aniga hadduu intaa ku gaarsiin lahaa aadba waad cuni lahayd ee dhaqso haynayni naga gaarin duhurke waayo dadku ma cunayaan wixii duhurka ka dambaysa gabadhii aadana ciil daraaddeed ayay wankii hilibkiisa ku bilaabeen gabadhuuna waxba gaarsiinna waxay ku tiri na istajiya kolayba isaguma noola wuxuu inka jarayna wuu inka jaray